magaalada gaarisa ee dalka kenya haweeney lagu magacaabo batuula cali ayaa ah haweeneyda keliya ee wadda ambalasta xirada qaxootiga ee ugu weyn kenya batuula ayaa v o e da u sheegtay in shaqadan ay u qabato si ay u badbaadiso dadka kale iyada oo ay wajahayaan caqabado badan axmed xuseen ayaa warbixintan kasoo diray gaarisa dalka ri batuula cali waxay u ambabaxday in ay shaqo bilowdo waa shaqo ay qabanaysa labo iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay waxaan ahay darawal ambulas waxaana hooyooyinka foosha ka soo wadaa guryahooda waxaana geeyaa cisbitaalada kasoo bilow xerada qaxootiga ee xagardheer ilaa magaalada gaarisa iyo sidoo kale gaarisa ilaa iyo nairobi batuula cali shaqadeeda daraawalnimo ee ambulancku wuxuu uu saameyn weyn ku yeeshay bulshada dhexdeeda afartii sano ee lasoo dhaafay waxay qayb ka ahayd guddiga samata bixinta caalamiga ah ama hay-adda i r c iyadoo siisay gargaar aan la qiyaasi karin kumanaan hoyooyin ah oo degan xeryaha qaxootiga ee ku yaalla degmada gaarisa marka aan kasoo safrayo xerada qaxootiga xagardheer ilaa gaarisa وحان كحيا كالكالية عافمات هدي هواين اور لأي جيتكو كو امشوان عاوية وحانا قشدا غلوفسكا كدبنا وحان قبتا المها او آن نذيفيا سريرتا ايانا سارا كدبنا وحان او كحيا او آن جيا عسبتالكا لكن شقد بطولة من نقل ميت قبل الآن maadaama ay ahayd gabadha keligeed ah ee daraawal ka ah gobolka batuule waxay bulshada kala kulantay cuqdad iyo fikrado qaldan iyadoo dad badan ay aaminsanaayeen in wedista baabuurta ay tahay shaqo u gaar ah ragga balse caqabadahaasi waxay noqdeen keliya inay adkayso go'aankeeda ah inay caawiso dumarka dhibaataysan waxaan la kulmay caqabado badan markii aan la shaqaynaya wasaaradda shaqada waxaan qaadi jiray injineerro aan muslim ahayn dadkuna way igu xadgudbi jireen oo dhagaxyo igu tuuri jireen balse dheg jalaq uma siin jireen waxaan sii watay shaqadeedasi kastaba ha ahaatee dadaalkani wuxuu dhinaca kale saameeyey noolesheedii waxa uu hiilalaanta shaqadeeda ay ugu dambeyntii keentay inuu burburo guurkeeda waxaan ninkayga ka wada shaqaynaynay wasaaradda howlaha guud wuuna igu xadgudbi jiray wuuna i garaaci jiray si aan shaqadan uga tago laakiin waan diiday hase ahaatee batuule waxay sii wadatay shaqadeeda daraawalnimo ee ka caawiyey inay korsato toddobadeeda caruur ah aad ayaan ugu faraxsanahay shaqadeeda carruurteyda ayaan ku soo koriyey oo aan keligay waxbaray aniga oo isticmaalaya daqliga aan ka helo shaqadan gabdhaha soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay qabtaan shaqada wadista baabuurta oo aysan dheg jalaq u siinin dadka wasi kastaba ha noqotee dadaalka batuula waxaa uu dhalay midho hadda waxaa ay qorshaynaysaa in ay u tababarato kalkaaliyanimo si ay u horumariso shaqadeeda badbaadinta nolosha axmed xuseen v oe gaarisa kenya